arrimaha doorashada wejiyo badan ayay leedahay, wejiga dhabtaa. Laakiin markaan ka sheego doorashadii lixdan iyo sideeddii soo martay dalka, ayaa Soomaaliya doorasho ugu liidatay. Midaana ka sii xun abad sooma marayso. Lixdan iyo sideeddiin hadda waa ogtihiin, waxaa ku dhintay ra-iisul jamhuuriya ku dhintay. Waxay ahayd arrin foolxumo ah oo ka dhacday doorashada dhexdeedii. Electionkii oo socda ayay yani Puntland hadda gobolladan isku yidhaahday arrin ka dhacday, oo markaas madaxweynuhu ka soo jeeday arrin ku dhacday oo boob shubash ah ayaa toogashadii keenay. Tana soo hartay waa midii ugu xumeed oo Soomaaliya abadda soo martay. Marka doorashani ma jirin, arrin waxaa jirtaa hadda Soomaalida ka daxsoon, yacni siyaasad ahaan ka daxsoon oo ayna u jeedin. Maxaa yeelay waxay u badan yihiin Soomaalida hadda joogta niman yacni 30-kii sar dhalinyara iyo niman siyaasadda aan ku soo awal gaboobin, laakiin aqoonta iyo seeraduna ay ku yar tahay. Musalsala marka socda, musalsalkaas waxa weeyaan awal adduunka waxaa ka jiray laba quwadood baa ka jira adeer. Labadii quwadood oo jiri jiray waa Warsaw iyo NATO. Labadoodii ayaa mid laga dhex abuuri rabaa. Midaasoo ah waxay saameynayaan labada badood, muxiidul Hindiya baddaan la yidhaahdo badweynta Hindiya iyo muxiidul Abyad badda cas badda cad. Turkiga iyo isbahaysi oo wato shuuciyadiiya ayaa dalkan ujeeddo kale. Marka waxay rabaan inay kaga adkaadaan qoladii dimuqraadiyadda sheegi jirtay oo Afriqiya Afrika marka la yidhaahdo aan saameyn badan awal ku yeelan, waana looga hormaray meel ugu banaana. Marka taas doorashada iyadu ma ahan mid Soomaaliya arrinteeda ay xalli karto, maahan ma xalli karto. Madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan iyo go-aamul goboleedahan iyo waxaa istuurtuuraya wax ka weyn baa adar jira. Waxay tahay Turkigu qawi soo baxday weeye, marka asaga waa uu rabaa haddeer Afrikadan bari inuu isku ballaariyo. Saldhigga ugu weynu Soomaaliya ka samaystay Afrikada bari. Marka wuxuu hadda gacanta ku hayaa Itoobiya, Soomaaliya, nimanka la yidhaahdo Eritrea, Jabuuti baa yara ka baxsan, Kenyana wadahaara u socdaa. Marka muxiidul Hindiya badweyntan Hindiya rabaa inuu gantaala dhigto oo yacni Muqdisho waa u yaalin, kabacdina baddaas ku ka dhigto Berbera saldhig, waynu ku midaysan yihiin adeer. Marka doorasho maxaa Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne 4 sano ka dhammaatay oo maanta qabto, waxaan waxa weeyaan wuu iska daba wareejinayaa, maahan looma dirin shaqo kale loo soo diray, shaqadii uu fulinayaa. Marka ma oga qolooyinkan kaloo hadda doodaya oo dhahay doorasho maasaan la yeel, wixii la kala qortay garmateeshiisaayo la galay oo saddexda geeska Afrikiya la isku yiraahdo Afrikada bari, hadda marka hadda laga soo jeesto Mille Sanaawi arrintiisa la xalliyo. Mille Sanaawi maahane Abiy Axmed diyaarada u diray, waa salaad u geliyey bashi xoog tikreegi. Markii kuwaa la damiyo waxaa loo soo jeesaa arrimaha Soomaaliya. Salaam ma rabay aawe lacagtii biilkii maanta? Lacagtaaga qiimo badnaa tani? Intaas sana ku dubaray maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulilah, ilaahda mahad iska leh. Yasir Allah. Ila isoo cus, anigu sheega.
أخبار فرحان لهم كوها يا دي ترى عنا أخبار فرحان لهم كوها يا يشيك تعال تعال إذا ما هو حرت ورا عن ده أخبار فرحان لهم كوشة كوشة وكوجو ليش سامتين ها وحن كوجو ليش هنا أويا يقص لهم مرض بيمر برونيس وبتاعه كان كوجو ليش كل ما أنا قاعد بدم بيمر برونيس أنا كل هذا كم بعد دجاج كل دجاج بتاعه لحطان كله سعر يعني هاي هاي فرحان دي يشيك waxaan ku guuleystay 10 garan oo dahab ah walaalaba shirkadda isgaarsiinta Samtel waxay ku soo kordhisay ku shubo oo ku guuleyso macaamil ku shubo kaarka hadalka ama internet Samtel si aad ku guuleysato 10 kun oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaarihii Hyundai cusub bajaj lacag iyo hadiyado kale